maalin isniin ah 2 Janaayo sanadka 2023 saacaduna waxay tilmaamaysaa 5:00 galabnimo. barnaamijka dunida iyo maanta waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo Soomaaliland ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Sool. Al-Shabaab oo lagu horumay inay dadka ka haysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. sidee wax u dhaceen? ilaa 20 qofood oo qaarba ay meel ka qaadeen oo maalin habeenba iyo galabba intay meel ku soo tuuntaan awigii ka soo gooyaan ayay dadka wadiga agtiisa degan iyo beeralayda iyo dadka danyarta oo biyaha wadiga ka daraysta ayay ciidamada Ukraine oo sheegay inay dileen 400 askari oo Ruushka iyo wararka ciyaaraha barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelay iyo Kowtar Maxamed Cabdulaahi waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Shiil Xasan. sawirkii caalamka iyo Saciid Xasan antena ma sanad shiil waxaa soo baxay warar isqilaafsan oo ku saabsan khasaaraha Ruushka ka soo gaaray weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen habeenkii sanadka cusub. ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 400 askari oo Ruushka lagu dilay weerarka lagu qaaday iskuul ay ku sugnayeen oo ku yaala bariga Donetsk. warbaahinta dawladda Ruushka ayaa ku tilmaantay weerarka dharbaaxa weyn balse waxay ku sheegtay tirooyin hordhac ah in ka badan 15 qof ay ku dhaawacmeen. qoraacan ah wax ka qora militariga Ruushka Igor Strelkov ayaa ka hadlay boqolaal in ka badan inuu soo gaaray dhimasho iyo dhaawac isagoo intaa ku daray in dhibanayaasha badankood ay ahaayeen askar. saraakiisha Ruushka gobolka ayaa sheegay in dhismaha magaalada Makilivki lagu garaacay gantaalada ximaar iyagoo sheegay in isticmaalka taleefanada ee gacanta ay u sahashay in la bartilmaameysado ciidamada. wasaaradda difaaca ee Moscow weli kama hadlin arrintan. Serhii oo ku nool degmada Dosdineski ee magaalada Kiyev ayaa ka mid ah dadka nadiifinaya goobihii uu saameeyey weeraradii ugu dambeeyey. xilli habeen ah waxaan maqlay qarax aad u xoogan, guriga ayaan la gariiday maadaama ay horey noo soo gaartay digniin. waxaan ogaanay inuu yahay qarax. waxaan aaday balkoonka, waxaan arkay daaqadaha guryaha ayaa burburay, muraayadihii ayaa burburay, alaabta guriga ayaa burbur soo gaaray. kumanaan kun oo ka mid ah dadka taabacsan madhabta Roman Catholic ayaa si xushmad leh u sagootiyey baadariga caanka ah ee Benedictiga 16-naad kaasoo miidkiisa u yaallo Vatikanka kadib dhimashadii Sabtidii. ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgio Meloni iyo madaxweynaha Sergio Mattarella ayaa ka mid ah dadkii soo booqday miidka kuna soo booqday St Peter's Basilica. laba askari oo Swiss ah ayaa garab tagnaa miidka Benedict kaasoo la hoos soo hordhigay goobtii lagu qabtay ducada ee kiniisadda iyadoo la huyey meydka naxashka baadariga dharka baroodiqda ee casaanka ah iyo midabka dahabiga gacmahana laabta loo saaray. baadari Francis ayaa horkici doona aaska oo dhici doona Khamiista. martiqaadka diblomaasiyadeed ayaa keliya waxaa loo diray dowladda Talyaaniga iyo Jarmalka uu ka soo jeedo baadariga dhintay isagoo iska casilay xilka madaxa Vatikanka sanadkii 2013-kii. saraakiisha Ruushka ayaa ka warbixiyey weeraro ka dhacay gobollo xuduud la leh Ukraine kuwaasoo ay fuliyeen wax ay ku sheegeen diyaaradaha aan dowliyaha lahayn ee Ukraine. gudoomiyaha gobolka Barniyarniski ayaa sheegay in warshad koronto uu ku dhow xadka Ukraine ee Belarus uu soo gaaray weerarka taasoo keentay inuu dab kaco halka korontadiina ay go'day. gobolka Voronezh saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyan lahayn oo sahan ah lagu soo riday. ciidamada Ukraine ayaa ku waramaya in qaraxyo laga maqlay meel u dhow garoon diyaaradeed oo ku yaala Voronezh halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Ruushka ee ku dagaalama diyaaradaha bambooyinka rida. dhanka kale caasimada dalka Ukraine ee magaalada Kiyev ayaa laga dareemayaa go'itaan koronto cusub iyadoo uu carqalad ku yimid tamartii kuleelka ee dadku ay heli jireen. kaabayaasha tamarta ayaa xaalay lagu garaacay mawjadihii ugu dambeeyey ee weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in 39 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn la soo riday. naxashka halyeygii kubadda cagta ee reer Brazil Pele ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee kooxdiisii hore ee Santos halkaasoo ay ka bilaabatay baroodiiq loo sameynayo.
dad aad u fara badan oo wata bululeer ayaa isugu soo baxay hareeraha wadooyinka si ay u sagootiyeen baabuurka lagu wado naxashka meydka beele oo dhex marayay santos ka hor inta aan la gaarin waaberiga. Naxashka beele ayaa hoos istaajin doonaa goob ku dhex taalla garoonka dhexdiisa, halkaasoo taageerayaasha iyo madaxda sare ay ku maamuusi doonaan meydka beele ka hor inta aanay qoyskiisa u samayn xabaal iyaga u gaar ah maalinta talaadada ah. madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa la filayaa inuu ka qayb galo baroordiiqda loo sameynayo Pele, taasoo ah kulankiisii ugu horreeyey ee dadweyne tan iyo markii uu dib loo soo doortay laguna soo doortay madaxtinimada xaddii. kooxda Daacish ayaa qiratay mas-uuliyadda weerarkii bambaano ee xaddii lagu qaaday ciidamada Taalibaan oo ku sugnaa bar kontrol oo military oo ku dhow magaalada caasimada ee Kabul. kooxda ayaa sheegtay in qarxaas ay ku dhinteen 20 qof ayna ku dhaawacmeen ku dhawaa 30 qof. warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dhowr dagaalyahan oo Taalibaan ahaa inay ku jireen kuwa dhintay. wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Taalibaan ayaa qiratay inay jiraan khasaarooyin kala duwan balse ma aysan sabab bandhigin tiro iyo xog ku saabsan qaabka uu qaraxa u dhacay. IS ayaa waxay fulisay dhowr qaraxyo tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen awoodda dalkani bishii Agoost ee sanadkii 2021. maamulka Taalibaan ayaa inta badan hoos u dhiga tirooyinka khasaaraha ee dhacdooyinkan oo kale ah. ugu dambeyn, laba xildhibaan oo ka tirsan mucaaradka dalka Senegal ayaa loo diray xabsi 6 bilood ah kadib markii ay garaaceen haweenay iyana xildhibaanad ah oo uur leh. Masata Sam iyo Mamadu Niang ayaa lagu helay dembi ah inay dhirbaaxo iyo laad caloosha kala dhaceen Ami Ndaye intii lagu guda jiray muran miisaaniyadeed oo baarlamaanka ka dhacay bishii hore. haweeneyda xildhibaanada ah ayaa ka aargoostay labada xildhibaan ee kale iyadoo kursi ku tuurtay. xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa ayaa ka jirtay dalka Senegal tan iyo markii xisbiga talada haya uu lumiyey aqlabiyadii ee doorashada baarlamaanka ee dhacday sanadkii hore. waxaa jira walaac laga qabo in madaxweyne Macky Sall uu isku dayo inuu mar saddexaad u tartamo doorashada sanadka dambe dhacaysa xilka madaxtinimada. intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka shiil. mahadsanid Saciid xasanateen oo nala socodsiinayay warkii caalamka. aan ku horeyn wararka ka imaanaya magaalada Lascaanood ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaas ay maanta degan tahay kadib dhowr maalmood oo ay dhaceen iskahorimaadyo ay dad ku dhinteen oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo shacabka mudaharaadayay. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo ka hadlay xaaladda magaalada Lascaanood waxa uu sheegay in Puntland ay difaaci doonto shacabka Puntland maamul ahaan aysan gacanta ka laaban doonin arrintaasi. wariye Axmed Cawil ayaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey arrimihii uu ka hadlay madaxweyne Dani. shiilo aada baad u mahadsantaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. waxa uu ka hadlay laba qodob oo kala ahaa xiisadda ka taagan magaalada Lascaanood iyo weliba arrimaha doorashada ee lagu marosan yahay ee Puntland oo uu sheegay diiwaangelinteedu in ay bilaabmi doonto 5-ta bisha oo horay ay u aasteeyeen guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ee Tibag. ugu horeyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani waxa uu ku dheeraaday arrinta magaalada Lascaanood waxaana uu sheegay in mashaqadii Lascaanood ka dhacday ay ahayd mid masiibo ah oo Soomaaliya kusoo korortay. madaxweynaha oo hadlayana waxa uu yiri waxaa baryihii u dambeeyey soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Lascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo kusoo korodhay marxalad dalka Soomaaliyeedu ku jira kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan dalka oo dhanna uu jihaysnaa sidii cadowga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xoreyn lahaa. waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Lascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka ah oo xasuuqa ah loo laayay. intaba waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno uu siiyo. waxaan inta dhaawacday Ilaahay uga rajaynaynaa inuu booqo dhaliyo. kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani mar uu ka hadlayay mashaqada ka dhacday magaalada Lascaanood. Lascaanood oo hadalkeeda uu kusii dheeraaday waxa uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu ku eedeeyay Soomaaliland khasaaraha halkaasi ka dhacay. waxa uu
ku tilmaamay in dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood inay yihiin kuwa qorsheysan. Waxa intaas uu ku sii daray in aan loo dulqaadan karin arrimaha gobolka Sool ka socda. Madaxweynaha Puntland oo sidaasi sheegana waxa uu yiri: waxaan aad uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorsheysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa boqolka qof maalinba mid Birmageyda ah loo dilay iyadoo aan Burca aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaawo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan deegaanada dadka reer Puntland ku abtirsaday degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Soomaaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka Birmageyada ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa fariin cad oo loo diraya Puntland iyo dadka deegaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin. Fariintaas waa fariin cad. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda, dhowrto xuquuqdooda madaniga ah, ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh. Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe arintan Laascaanood uga faalloonayay. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Puntland uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka lagu marso yahay ee ka socda deegaanada Puntland. Sida la socotid, 5 bisha ayaa diiwaangelin laga bilaabi doonaa gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland waxa uu cadeeyey in 5 bisha ay ka bilaabi doonto diiwaangelinta dadweynaha gobolka Bari, oo iyadoo la filayo inay 5 bisha ay ka bilaabanto. Madaxweynaha Puntland oo su-aalo arrimahaasi aan ka weydiinaa, waxa uu cadeeyey inaysan rajeynayn inay dhibaato ay ka dhacdo. Marka arrimaha dhowr oo madaxweynaha Puntland uu ka hadlay, waxa ay inta badan ay dul saagayeen doorashada iyo weliba arrinta magaalada Laascaanood. Mahadsanid Axmed Cawil. Isla wararka Laascaanood ayaan ku jirnaayo. Xiisadda magaalada ka qaraxday talaadadii ayaa keentay inay halka ka barakaceen dadka qaarkood, iyagoo ka baqaya inay waxyeelo kasoo gaarto iskahorimaadyada ka dhacaya halkaasi. Mid ka mid a dadka barakacay ayaa BBC-da u sheegay in dad qoysas badan aha ay u barakaceen degaano ku dhow magaalada. Qofkaas ayaa nooga waramaya arrintaasi, wuxuuna yidhi: Laascaanood baanu kasoo kaxay, waxaanu kusoo kaxnaa darbeeld oo dabeelweyn kale, dabeelweyn oo tuulaha ma kala. Marka meeqaad soo socoteen? Waxaanu soo socday 165 kilometer. Marka qaxiinu muxuu ka dhashay marka hore? Qaxi aanu soo kaxnay wuxuu ka dhashay ciidan baalagelina oo dadka shalaynaya, waa dad kula dhaxeen, dad kuwa dhaxeen, qaar baatabiyo dad joogaa la laagay, xabadaha magaalada laga dhacay, talafacyada dulmariyey, dadkii shacabka ku baxeeno waa la wada baqdin geliya ma garan. Marka intii aad soo socoteen maxaad la kulanteen? Xullid jabow dadku ciidan qaar celiyey, qaar dadka guryihii duur noqonaa, qaar ayda taagan, qaar dadaawinta ka tegay, qaar lugeynaya, waa ka daaweeyey. Marka xaaladda aad hadda ku sugan tihiin waa sidee marka dhibaatadaas badan kadib? Xaaladda hadda waa ku suganay dad horta meel tuulaa bay joogaan, ma garata meel tuulaa bay joogaan, waa lama garata. Waa tahay haye tuulada ay joogaan dee biyo male, waa jilaal weeye, dhaxan baadan baa ka jirta masayaalmaha. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ay ka dhalatay dayac dhanka xukuumadda Somaliland ah, maadaama sida uu sheegay in mudda halka dilal loogu geysanayay dadkii ahaa wax garadka bulshada oo aan wax laga qaban. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in awood daciidan uusan xal keeni karin, balse loo baahan yahay in dowladdu ay la timaado qorshe ay wax kaga qabanayso dhibaatooyinkii keenay in dadku kacaan. Haddaba guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa khadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC-da Faadumo Yuusuf Taxadar. Runtii waa nasiib darro weyn oo muddaba soo jiitamaysay oo ah dilal soo noqnooday oo dadka shacabka ah ee Laascaanood, weliba haldoorkooda hadday noqoto dad waaweyn oo culimo ah oo ka shaqeynayay garsoorka, hadday noqoto dad hay-adaha dowladda u shaqeynayay, iyo hadday ay noqoto dad kale oo madax bannaanba muddo dheer lagu beegsanayay oo lagu leynayay, wax dhibaatada iyada ah geysanayayna aan marna xukuumadda iyo dowladda ayan gacanta kusoo dhigin. Marka dhibaatooyin isbiirsaday oo
كنت كذا شيء ضيع كيمي ونحق مرولبا حكومة الإمام كيمي بعد وقتها كاني أنا وجود بيلها ونحرسته لكن وجود لي إملاس أنا هم رشح قلها وكل ده سو مالنا نقضي سنتين ويتو سنتين ورا لكل يقابل لاتكي أول دني تحصل وأصل أهم بوقت ده ما أنت عليه وحشك تدلك إني مدرسة سعودية ملك ما هاتن كسب بيجين وحالك وصدر النقطة وحكيرين حالك وصدر النقطة إيه bulsho ku nool gobol oo ka jira maamulida ee ka jirto muddo dhowr toddobaad oo dhibaato dhacaysay dadkii magaalada xidlaynayay aan wax la soo qabtay maartay gacanta lagu soo dhigay aanay jirin oo cid garanaysay ee gelis aan la garanaynin iskada in la helo bidid shee aanay jirin warbixin rasmi ah oo marna ka soo baxday in dhibaatoas dhacdo taas taabirtay dadan damqashadaas waxay keentay in shacabki ka ah oo go'doob sameeyo gadoodkii oo ay ahayd kunti ee arrinta ku habboonay dekeri in garowshiina laga bixiyo mas'uuliyadeedii si toos ah loo markay arintaas dhacday ee ay muuqatay shacabku inay damqadeen madaxweynuhu inuu soo taago ku dhawaaqo inuu mas'uuliyadaasi dhameystir maamul qaadanaya wixii dhacay wax ka qabashadeedana sida ugu haboon baan xuquuq qabanaya taasina aanay dhicin oo maalintii xigtay ee dilkaas dhacay mudaharaad kula dhacay afar qof oo meedo iyo yalla madaxweynuhu hadlay in hadalkiisu wuxuu ka dhigay ay tirmiiska saddexaad ku hadlay in korbeer magaalada ku soo maray wuxuu ka hadlay qodob kale qodobkii saddexaad oo ka hadlay muqotay waxa kale oo dhacday in diidan la geliyay magaalada oo shacabkii mudaharaadayay ee damqashadaas ay ku dhacday ciidan loo adeegsaday waliba ciidan militari loo adeegsaday oo la arkayay dadku dhinay arkayay saxaafadda la soo dhigayay in baabuur tiifka loo adeegsaday taasna waxaas leeyahay in dad dowdaray ahayd oo waxay ahayd hadiiba dadkii ay damqadeen in lala tacaadufo oo la yidhaahdo waa idinla damqanayna wixii dhacayna waa idinla qabnaa idinka mid baanu nahay hawsha mas-uuliyadeedeena si boqolkiiba boqol baanu u qaadanaynaa iskada intaa in la yidhaahdeen mas-uuliyadii xukuumadda ka tirsan qaar ka mid inay yidhaahdeen waxaan soo abaabulay kacdoonka ku weyn dili ee markii xabaalaha laga soo dareeray abaabulay runtii la odhan karo hadalkadaa iyo hadallo kale oo rag xukuumadda aad ugu dhowdo oo ka hadlayo lahaa reer solow ee maaragtay cidaan idiin furi dooniya idiin qarinaya oo ku hadlayay ama ku hadlayay gacmo sheeh ku jira oo la odhan karo xukuumaddu tala xumadii xukumaha u dheeraysa dadkii waa xukumaha dheerayd arrintaasaa keentay markii in dibkana yimaado oo damqashadii kadibna wasiisi baa dhacay markii iyagoo dadkii meydkii hore yaallo meyd kale la dhigay dadku waa wasiisiyan way kacaan waana dhib runtii aan arko dadku inay xaq u lahaayeen oo weydiiyaan xukuumadda yaana dilay waxayna ahayd oo keliya in laga jawaabo su-aashaas waata guddoomiye inkastoon b b c cadeymaha ahayn inay ciidamada ee militarigu inay laascanood galeen balse yaa looga baahnaa inay soo bandhigaan xogaha aad sheegaysay dadkan muddadaba la dilayay ma baarlamaanka ma xukuumadda yaa looga baahnaa ma dadka reer sool yaayn ciddii arrintaas ee qusaysay waa hawl mas-uuliyadeeda ay leedahay xukuumaddu waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaheeda amniga wasaaradda arrimaha gudaha taliska ciidanka booliska sirdoonka dhammaan iyagoo isku duuban inay arrintaas iyada a dadka amnigooda naftooda maalkooda iyo sharaftooda intuba iyagay saaran yihiin waxaana laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan haddii aanay dhicin in wax laga qabto markaa la gaadhana in mas-uuliyaddeeda la qaato lana yeesho garowshiyihi sidaan la socono guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka somaliland baa tahay xisbiga mucaaradka ee wadanina waad ka tirsan tahay marka hadalladaadu se uma muuqdaan inaad xukuumadda uun dhaliilaysid maya runtii ma jirto oo taa haddii aan samaynayo waa dadkiisa waqtigaan kaio waxyaabaha waqtiga siinayay bay kahayd ama hadda dalka ka maqan bal xukuumaddu tallaabada ay qaado bal waxa ay kaga jawaabto iyadoo hore runtii aanu talabadka hola tagnay aniga iyo rag kale oo mudanayaasha golaha ka midiba oo arrintan soo noqotay dilkii dilkan ku xigay markii ay ka hadleen culimadii oo ugu weynaa sheikh allahu maxamed cabdicaziz xaaji axmed oo mas-uuliyadda dowladdu inay qaato sheegay kara jaama oo isaguna ka hadlay o yidhi aan tala isugu nimaadno ay aad uga damqatay xukuumaddu waan u tegay anigu madaxweynaha waxaanuna u geyday talooyin aanu markaa islahayn waxbaa lagu xallin karaya oo ay ka mid ahayd in dadka deegaanka lala tashado oo lagala tashado balberka koowaad maamulkooda cidda maamulkooda qabanaysa markii xukuumaddii ay ku fashilantay inay iyadu wax ka qabato dhibaatooyinka ka dhacayay cidda maamulka guud haynaysa ee gobolka maamulaysa cidda amnigooda ka shaqaynaysa in la sameeyo dad iyaguna deegaanka u dhashay oo amniga ka shaqeeya oo ay dowladdu dhaqaale iyo bajet haddaa wax kale loo karin 2%-ga ku magacaaban loo isticmaalo arrimaha amniga ee runtii arrimaha wax alla wax ka suuragalay haba yaraatay ma jirto intii iyo waqtigii aanu siinayna inu islahayn bal tallaabooyinkaay qaadaan hal la eegana waxay dhashay in maanta ciidamadii ay dilkii sii wadaan oo maanta dhimashadu ay sideed marayso marka laga reebo ninkii hore ee dhintay waxay gaadhay in la dameeyo maanta la baktiiyo maxaan dhahdaa isgaarsiinta iyo telefoonadii oo nolosha dadka oo dhan ku xiran tahay oo ad og tahay meeshaa lacagta ka shaqaysaa ma jirto dadku waxay isticmaalaan electronic medica isticmaala oo ay haddana ugu darsatay maanta sida la ii sheegay in labadii durrinbu korontada la baktiiyo iyadoo ay dadkii aw ahaa iyo dadkii la qalayay iyo ku
Soomaaliland oo warramayay wariyaha BBC da Faadmo Yuusuf Taxadar halka aad weli naga dhageysanaysaana waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba wararka ka imanaya gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa sheegayaan ku dhawaad 20 ruux oo dhamaantood ah dad shacab ah in markaas ay shabaab ka kaxaysteen deegaano ay ka mid yihiin beer xaano iyo dhokor oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadkaas ayaa ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka ay shabaab u kaxaysteen iyo ujeedada ay leeyihiin Ali Dhuux Maxamed Alle taliye ku xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo haatan hawl shaqo ku jooga gobolka Hiiraan ayaa wax ka weydiiyay arrintaasi shabaabku waa dad aad garanayso nafla caari ah oo dagaalka looga adkaaday gobolka Hiiraanna meel ay uga jiraan waxay wabiga ka galbeedka ka jira iyadana qorshe laga sameeyay jira oo dawladdu ugu kala gashay wabigana waa biyo yareey ogaa marmaray soo gudbaan ayagoo tuugay si raadinaya dad shacab oo masaakiin oo ama beero falanaya ama meelaha xoolo ku ilaashanaya dalleeya ayay meelaha ka kaxeeyeen waan ka waraynaa warkoodaas waxay ku doonayaanna waa dareemaynaa marka insha allah waxaasi wax u qabanaya maaha qorshahaasna waa laga hortagayaa inaysan mar dambe dhicin haddii la yidhi tirada dadka ay aftuubteen intee la egyihiin ilaa 200 qofood oo qaarba ay meel ka qaadeen oo maalin habeenba iyo galabba intay meel ku soo duntaan wabiga ka soo gooyaan ayay dadka wabiga agtiisa degan iyo beeraleyda iyo dadka danyarta oo biyaha wabiga ka daraysta ayay markay dhinacan ku soo gudbaan bariga ahay dadka abduubaan wabigana meel kasta wax ka abar oo muxuu ah waa laska dhexmari karaa marka arrima taasoo kaleeta oo waxyaabihii aan nala yaabin hadday shabaabku sameeyaan ay sameynayaan marka intaasaa jirta marka dadka isku mar maya afduubteen mase dhowr jeer oo kala duwan ayaa afduub ku dhacay sida aan maqalnay laba jeer ay ahayd laba meel oo kala fog oo wabiga agtiisa ayay ka sameeyeen dadkaasi dhanka wabiga galbeedkiisa ayay meela tuulooyina ay ka joogaan ayay geeyeen sida aan ka warqabno waxay ku sameeyeen annaga moogin laakiin intaasaan ognahay inay dadkii afduubaan la tageen dad masaakiin ah oo odayaal iyo beeraley iyo dad dan yaroo shacab ay afduubeen adigu marka goobii dadka laga afduubtay ma ka waraadiseen oo si aad xog u heshaan oo ogaataan halka lala aaday iyo waxaa ka dambeeya walaal horta arrintaas iyada ah oo shaf fiicana laga sameeyey ciidamada qarankuna boosajinkii ay dhibaatada ka geysteen way buuxiyeen waad nala socotaa dhulka oo dhan lagama dhigi karo dhul intaasoo kilomitir ah geed iyo askari lagama dhigi karo xalka ugu fiican waa in wabiga la tallaabo oo qorshaha dowladdu ka dejiso meelaha ay ku sugan yihiin ay kasoo dhuumaalay sitega ayaa gacanta lagu dhiga waaye intii ka horeysana ciidanka halkaas ka howlgala qorsho oo ay waxaas uga hortagayaan ayay garoheen howshiina ku mashquulsan yihiin insha allah ma markii ugu horeysay ee dad laga afduubto deegaano ee Hiiraan ka tirsan ayay hadda tahay sidii dagaaladu u bilowdeen oo ciidanka qaranka iyo kacdoonka ummaddu ay dagaalku u bilaabeen ciidamadu waxay ku jiraan hadda howlgalka xaggaasay inta badan galeen bariga inta badan waa laga sifeeyey marka wabiga
magaciisa kale ayay ku sugan yihiin wax la moogyahay ma ahayn ku sugan yihiin qorsha u yaalla qorshahaasayna la kulmi doonaan shabaabku marka waa dad daqankooda aan la dhihi karin oon u kala turin shacabki waaya saad hore baa idinku sheegnay marka marmaray soo gudbeen meelay ka soo taltallaabeen dadkaas shacabka ay qaadeen waxay uga dan leeyihiinna waxa waa inay dadka weli waa joognaa waaye waa idu xukumaa ay ogaada waaye waxaas waxaan anagu baanjircayna maaha qarankuna qoosho ka leeyahay ciidamadii aaggaas ku sugnayna waa ku talagaleen inayna mardambe waxaa soo kaleetay aysan dhicin meeshu joogaana waa looga dabatigi doonaa hadday hadda dadkaas wax yeelaan dadkii soomaaliyeed ay saabla'aanta ula jiranaysii haddii looga dabatigana waa laga soo furan doonaa laakiin anaga weji sharafna ka filamayna shabaabku inay ku dhaqma marka meelaha dadkan la geeyo ogaalkiin waa kuwe galbeedka weliga oo dhan galbeedkiga hadday tahay intuu dhacaysa degma buulo barde ilaa degma beledweyne waa ku dhadhow yihiin marka meesha ay geeyeen annaga haddaan hadda toos u ognahay tallaabada ku aboora aban ka qaadanay laakiin waa dad naafalcaariya marka qowdadkaasay la galeen dadka galbeedka ah insha allahu waana laga daba tegi doonaa insha allah waxaad sheegtay inaad qorshe ku maqan tihiin muxuu yahay qorshahaas qorshaha dowladdu waxay tahay ayada oo fursad weyna ay tahay kacdoonka shacabku dowladda qorshaa u degsan iskama durdurinayso oo shacab dagaalamaya maaha marka dalkoo dhan in la xoreeyo waayo khaasatan gobolka hiiraan iyo hirshabeelle waxaa ka dhiman qaybta galbeedka oo webiga shabeelle ka galbeedka in sida ugu degdeg badan loo gaarana qorshaha dowladda ay ku jirtaa waana sugaynaa marka amar waa tahay kaasina waxa uu ahaa cali dhuux mahad alle taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka banaadir oo howlgal shaqo ku jooga hiiraan oo qadka telefoonka igu waramayey ciidamada ukrain ayaa sheegay in ay ku dileen boqolaal askari oo ruusha duqeyn gantaala ah oo ka dhacday gobolka bariga ee donetsk xilligii bilowga sanadkan kadib markii duqeyn lala helay dugsi ay askarta ruushku u isticmaali jireen saldhig ahaan oo ku yaala magaalada malkiifka magaalada kiyef ayaa xalay la kulantay duqeymo diyaaradaha dronka kuwaas oo lala beegsaday goobo kaabayaal ah ciidamada ukrain ayaa sheegay in ay isugu rideen 39 diyaaradood oo droneska oo ay iiraan sameyso ruushka ayaa weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaaday sidoo kale caasimada ukrain ee kiyev iyagoo isticmaalaya diyaaradaha dronka maalmihii ugu dambeeyey faarax lamaane ayaa warbixintaas inoo haya sawaariikhda la sheegay askartaas in ay ku dhinteen ayaa sida la sheegayo waxaa lagu bartilmaameedsaday dhismo ku yaala magaalada la yidhaahdo makiifka halkaas oo ciidanka ruushka la fahamsanaa in saldhig ay ku lahaayeen tiradaas weli si madax bannaan looma xaqiijin laakiin kooxaha dhanka ruushka u janjeeraa waxa ay qirteen khasaare inuu jiro hase yeeshee ee ma aanay xaqiijin tiradu intaay la eg tahay xalayna dhawaqa weeshashka digniinta bixiya ayaa la maqlayay iyada oo mawjad kale oo weeraro diyaaradaha droonka iyo sawaariikh ah uu ruushku sii wado in uu qaado daniil beznazof oo ka mid ah saraakiisha ruushka taageeraya qaybaha uu ruushka ka haysto magaalada donetsk waxa uu sheegay in gantaal uu ku soo dhacay halka la sheegayo inay ciidanka ruushku joogeen ee makiifka 2 daqiiqadood kadib markii uu dhashay sanadka cusub dhimasho iyo dhaawac ayaa jira laakiinse lama oga tirada saxda ah ayuu yidhi bezanof sidoo kale tiro warfidiyeen ruusha ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaas uu dhacay laakiinse waxa ay leeyihiin tiradu waa ay ka yartahay inta la sheegayo sida laga soo xigtay militariga ruushka ilaa iyo 300 oo qof ayaa ku dhaawacmay marka laga yimaado dhimashada 400 ee qof maamulka ruushka uu halka ka sameeyey waxa uu sheegayaa in 25 gantaal lagu soo riday gobolkaas habeenkii uu sanadka cusub soo gelayey saacada kadib markii makiifka weerarka lagu qaaday ayaa kiyevna weerar diyaaradaha droonka iyo gantaala ah lagu qaaday kaabayaasha muhiimka ah sida uu sheegay meyarka caasimada ukrain oleksey kuleba kuleba waxa uu sheegay in la burburiyey xarun korontada laga dhaliyo yeven petrof waa arday magaalada degan waxaana b b c da uga warramay weeraradii dhacay saacadihii hore ee maanta the air alarms started about 12 a.m. here in Kyiv and the first explosion we heard about 1 a.m. dhawaqa qalabka ka digaya gantaalada ayaa waxa uu halkan oo ah kiyev ka bilowday 12 saq dhexe ee xalay waxaana 1 markii la gaaray bilowday qaraxyo waxayna ka dhacayeen meelo kala gedisan oo ka tirsan magaaladan kiyev intooda badanna waxay ahaayeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska hase yeeshee maadaa ka gaarto ciidamada qalabka sida ee ukrain hannaanka difaaca cirka ee ukrain ayaa inta badan burburiyey diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee droneska hase yeeshee nasiib darro
waxa jiray in qaraaxyo ay ka dhacayeen gudaha magaalada Kiev. All drones were destroyed, but unfortunately we also have some explosions inside Kiev. Duqo magaalada Kiev waxa uu sheegay in Ruushka oo si isdaba joog ah u adeegsanay diyaaradaha droneka ee la yiraahdo Shahid ee Iran ay sameeyso maalmihii u dambeeyay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin hadal uu TV-ga ka sii daayay waxa uu ku sheegay in ciidankiisu ay u dagaalami doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen gobnimadooda iyo madaxbanaanidooda. Mahadsanid Faarax lamaano oo warbixintaasi inaan siinay. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkii oo ku celis iyadoo saacaddu kusii socoto 5:00. Saciid Xasan Anteen ayaa ila fadhiya. Warar soo baxaya oo isqilaabsan oo ku saabsan khasaaraha Ruushka ka soo gaaray weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen habeenkii sanadka cusub. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in boqolaal askari oo Ruush ah lagu dilay weerarka lagu qaaday iskuul ay ku sugnaayeen oo ku yaala bariga Donetsk. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa ku tilmaantay weerarka dharbaaxo weyn, waxayse ku sheegtay tirooyin hordhac ah in ka badan 15 qof ay ku dhaawacmeen. Qoraacan ah oo wax ka qora militariga Ruushka Igor Isirkov ayaa ka hadlay boqolaal in ka badan inuu soo gaaray dhimasho iyo dhaawac, isagoo intaa ku daray in dhibanayaasha badankood ay ahaayeen askar. Saraakiisha Ruushka gobolka ayaa sheegay in dhismaha magaalada dhismayaasha magaalada Makiivka lagu garaacay gantaalada ximaar, iyagoo sheegay in isticmaalka taleefanada gacanta ay fududeysay in la bartilmaameysado ciidamada. Wasaaradda difaaca ee Moscow weli kama hadlin arrintan. Serhii oo ku nool degmada Denetiski ee magaalada Kiyev ayaa ka mid ah dadkii nadiifinayay goobihii uu saameeyey weerarada, isagoo sheegay in soo gaatay dhibaato weyn magaalada Kiyev. Kumanaan kun oo ka mid ah dadka taabacsan madhabta Roman Catholica ayaa si xushmad leh u sagootiyey baadariga caanka ahaa ee Benedictiga 16-aad, kaasoo meydkiisa u yaallo Vatikaanka kadib dhimashadii Sabtidii. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgio Meloni iyo madaxweynaha Sergio Mattarella ayaa ka mid ah dadkii soo booqday meydka ee St. Petrus Basilica la dhigay. Laba askari oo Swiss ah ayaa garab taagnaa meydka Benedict, kaasoo la hor dhigay goobtii lagu qabtay ducada ee kaniisadda, iyadoo la huuyay meydka naxashka baadariga dharka baroordiiqda ee casaanka iyo midabka dahabka leh, gacmahana laabta loo saaray. Baadari Francis ayaa hor kici doonaa aaska oo dhici doona Khamiista. Martiqaadka diblomaasiyadeed ayaa keliya waxaa loo diray dowladda Talyaaniga iyo Jarmalka uu kasoo jeedo baadariga dhintay isagoo iska casilay xilka madaxa Vatikaanka sanadkii 2013. Saraakiisha Ruushka ayaa ka warbixiyey weeraro ka dhacay gobollo xuduud la leh dalka Ukraine, kuwaasoo ay fuliyeen waxay ku sheegeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Baryarinski ayaa sheegay in warshad koronto oo ku dhow Ukraine iyo Belarus uu soo gaaray weerarka, taasoo keentay inuu dab kaco, halka korontadiina ay go'day gobolka Voronezh. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyaha lahayn oo sahan ah la soo riday. Ciidamada Ukraine ayaa ku waramaya in qaraxyo laga maqlay meel u dhow garoon diyaaradeed oo ku yaala Voronezh, halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Ruushka ee ku dagaalama diyaaradaha bambooyinka rida. Dhanka kale, caasimada dalka Ukraine ee magaalada Kiyev ayaa laga dareemayaa goytaan koronto oo cusub, iyadoo uu caqalad ku yimid tamartii kuleelka ay dadku heli jireen. Kaabayaasha tamarta ayaa xaalay lagu garaacay mawjadihii ugu dambeeyey ee weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in 39 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn la soo riday. Naxashka halyeygii kubadda cagta ee reer Brazil Pele ayaa soo gaaray garoonka ciyaaraha ee kooxdiisii hore ee Santos, halkaasoo ay ka bilaabatay baroordiiq loo sameynayo. Dad aad u fara badan oo wata bululeer ayaa isugu soo baxay hareeraha wadooyinka si ay u sagootiyaan baabuurka lagu wado naxashka meydka Pele oo dhexmarayay Santos kahor inta aan la gaarin waaberiga. Naxashka Pele ayaa hoos istaajiyey goob ku dhex taalla garoonka dhexdiisa, halkaasoo taageerayaasha iyo madaxda sare ay ku maamuusi doonaan meydka Pele kahor inta aanay qoyskiisa u sameyn xabaal iyaga u gaar ah maalinta Talaadada ah. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa la filayaa inuu ka qayb galo baroordiiqda loo sameynayo Pele, taasoo ah kulankiisii ugu horreeyey ee dadweyne tan iyo markii uu kusoo noqday madaxtinimada Axadii. Kooxda Daacish ayaa qiratay mas-uuliyadda weerarkii bambaano ee Axadii lagu qaaday ciidamada Taalibaan oo ku sugnaa bar control oo military oo ku dhow magaalada caasimada ee Kabul. Kooxda ayaa sheegtay in qaraxaas ay ku dhinteen 20 qof, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof.
tahay haatan waa intaan ugu dhamaaday warkii oo nala socodsiinayey Sayid Xasan intaan ku celisaha haatan waxaan soo gaarnay qaybihi dambe ee barnaamijka laba gobol hadda laga xoreeyay waxaad mooddaa inay u sii sikadeen dhankan galmudug marka haddana hadii speedkaas lagu sii wado sidaan sheegnay oo beelaha geesaha jooga kala talaabaabulo dagaalka sii gala waxaad mooddaa Al-Shabaab meeshaas in ay maaratay ka bixi doonaan oo la sii joogteeyo dagaalka iyo howlgallada socda furimahaas badan oo lagu furay waxay kasii mashquulinayaan laftirkeeda in shacabka magaalada Muqdisho oo qaraxiyo wadooyinka loo soo marsii jira dhan inay xirmaan marka horeto ayaga weeraro qaadeeyay laakiin hadda waxaa mooddaa awooddaas in la dhimay waa warbixin ku aadan dagaalka shabaab lagula jiro ma lagu guuleysan doonaa maxaa sadexin doonaa xilliyada soo socda waa inoo soo socotaa warbixintaasi hase yeeshee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta tegay xerada ciidamada general gordon ee magaalada muqdisho oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay dalka eritrea wuxuu faray in ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka dagaalka dalka looga xoreynayo al-shabaab hadal kooban oo xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada uu soo saaray kana soo saaray booqashada uu madaxweynaha ugu tagay ciidankaas ayaa lagu sheegay inuu sidoo kale u mahadceliyey dowladda Eritrea oo ciidankan soo tababartay waa tahay dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey halka uu maray howlgalka ka dhanka al-shabaab madaxweynaha uu jeediyey khudbad ugu talagalay sanadka cusub ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay marayaan meel wanaagsan uuna rajaynayo in sanadka 2023 uu Soomaaliya u noqdo mid barwaaqo u horseeda muddadii koobneed ee talada dalka aan gacanta ku haynay oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan abaabulnay ka shaqaynay dadweynaha Soomaaliyeed uu istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta oo 15 sano lasoo dhaafay 16 sano ku dhawaad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xoroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan nimankaasi dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ilaahay mahadaha ka gaarto inta kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mahadaha ka gaarto ayaga ayaa sabab u ah guulkan meel kasta oo dalkeena ka mid ah khibradu waxay na tusaysaa ee amni ka jiro amni sare amni dhexe amni hoose mid uu doonaba ahaade waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaan dagaalkaasi meel fiican uu marayaa gabagabadiisii ayaana dhow sanadkan 2023 waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday barwaaqo iyo bashbaash madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in dowladiisu ay wado qorshe ay amniga dalka ugala wareegayso ciidamada nabad ilaalinta midowga afrika ee ATMIS waxaana uu tilmaamay inay ka go'an tahay in amniga dalka ay kala wareegaan ATMIS dabayaaqada sanadka 2024 waxaan hiigsanaynaa oo noogu horreeya marka arrimaha amniga la yiraahdo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isu tahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan walaalaheen Amazon iyo caalamkiina kaalmeynayaana aan u mahadcelinno oo aan tusinno inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku hanan karno taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto ciidamada Amazon ee baxayaahay sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga uuna tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahaa haddii aan la yiraahdo waa saxay kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ururka al-shabaab sida la sheegay kala wareegay gacan ku haynta deegaanka Misakiwa ee gobolka Galgaduud ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanadaas hoostaga Misakiwa waana magaaladii ugu dambeysay ee laga saaray al-shabaab wasiirka warfaafinta galmudug Abshir Cabdi oo aan dadka telefoonka kula xiriirnay ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda deegaanadaasi Sayid Xasan anteena ayuu u waramay runtii waxyaalaha laga fili karo waxay ku xiran tahay hadba sidii qorshaha dagaalka uu sii socdo dowladda Soomaaliya campaign ayay bilowday markii ay xafiiska ay qabsadeen madaxweynaha marka campaign-kiina runtii way ku guuleysteen oo ahayd marka koowaad in shacabka la kaashado oo dadkii deegaanka kasoo horjeesto nimanka waxaa loo tusay in ay dhibaato ku hayeen
وين هاد رنت ويبكوهايين ويجرب يستعين دولتي دولتنا وحياليه أي أودي أما النقطة سادت كي كلا دونا هالنقطة الشعب اللي جرب يستعكتي سيف على عيو إلا هاد وسعودي وحد نمد إن أي كولا ووين كجارين سد إن كان قصدين بيسس كي هو يناي عشان يتلصنا عيال شباب أما ويرد كسر قادي ترين أما أي معمول لضع هير شباب اللي يجل مدو تحدد أهاد أي كم معمول ترين marka sanadka waxaad moodaa hadda waxay ku xiran tahay speed ka hadda ay ku sii socdaan oo dagaalada ay wadaan hadii ay sii wadaan taas afra u ahaan islaayahay in ay san nasinin laakiin hadii gap uu yimaado gapka waxaad moodaa in ay hadana kooxdi kale to ama qolada al-shabaab ay dib isku soo abaabuli karaan sida hadda wax ku socdaan marka oo dawladdu hadda ula dagaalamaysa al-shabaab gacanna ugu heleyso dadka deegaanada hadii ay wax ku socdaan maxaa dhici kara waxaa dhici kara hadda deegaanada ay ku hareen laba gobol oo hadda laga xoreeyay waxaad moodaa inay u sii sikadeen dhankan galmudug marka hadana hadii speedkaas lagu sii wado sidaan sheegnay oo beelaha geesaha joogo kala talaabaabulo dagaalka sii gala waxaad moodaa al-shabaab meeshaas in ay maaratay ka bixi doonaan oo la sii joogteeyo dagaalka iyo howlgallada socda waxyaalaha kaleeto oo dowladda faa'iido u ah waxay tahay maadaama al-shabaab lagu mashquuliyey dagaal ama meelaha ay qaraxyada iyo ka soo abaabuli jireen hadda weerarro lagu qaaday sida gobolka shabeellada hoose oo maalintooda arkayna in dowladda ay ka howlgashay furimahaas badan lagu furay waxay ka sii mashquulinayaan laftirkeed in shacabka magaalada muqdisho qaraxyo wadooyinka loo soo marsii jira dhan inay xirmaan marka waxaad moodaa in awooddii al-shabaab ee is-abaabulka marka hore to ayaga weeraro aan lagu qasbin oo ay markay rabaan qaadi karaan qaadeen laakiin hadda waxaa moodaa awooddaas in la dhimay hoggaamiyashooda laftirkooda inay baxsad kale yihiin hadda xaaladdu inay ku adag tahay al-shabaab ayaad moodaa marka waxyaalaha faa'iidada leh waxay la mid tahay in dowladnimadii la gaarsiiyey deegaana aysan dowladnimadii ka jirin in dadkii shacabka ahaayeen maalinta laga dhaadhacsiiyey in al-shabaab ay yihiin qodax ku taagan ama dhibaato hortaagan horumarkooda taas waxaa sidee dowladdu way ku guuleysatay waana sii socodkeedana waxa waaye waa natiijo in dowladnimada la xoojiyey structurekeeda axmedow qaar badan oo ka mid a dadka waxa ay walaac ka muujinayaan sidee dowladdu u joogtayn kartaa oo arrintan looga ilaalin karaa in gaabis ku yimaado maadaama hadda deegaano badan dowladdu al-shabaab ka qabsatay oo sidii dagaalku u bilowday ay weli wax u socdaan marka arrinta si ay u dhacdo oo dowladdu u joogtayso maxaa laga rabaa inay kula tahay dowladda kolley waxay haystaan dowladdu maaragta dad khubaraha waystaan operational plan ay haystaan laakiin waxyaalaha aad iyo aadka u muhiimka in laga digtoonaado waxaa ka mid oo kale in deegaanada hadda dadka shacabka kaceen oo hubkii haystaan in isku dhexdooda isku maaragta isku dhac qabaa-in inay dowladdu ka hortagtata waa muhiim waxaa kaloo muhiima haddana runtii hadda awooddeeda inay dagaalanto hadda meelaha furan uga furan tahay gobollada dhexaa inay kasoo dhammaadaan oo maaragtay dadkii degmooyinkii laga qabsadana loo sameeyo nidaam dowli ama booliiskii siaysa dadku shacabkaahu aysan gaab ugu dhicinin oo al-shabaabna way ka baxeen dowladdiina aysan maamul u samaynin taas marka waxaa loo baahan yahay in dowladdu mar kasta ay ka fiirsato in nidaamka dawliga ah ee dagaalka in la isku garab wado isku dhaca beelahana laga feejignaado hadba tabartii la awoodo dalku dagaalow ku jiraa abaarow ku jiraa wax kastau ku jiraa gaabku meel kasta uu ka imaan kara waxaa laga yaabaa gacansiintii beesha caalamka oo kale inay kasoo daacdo marka inay isku tashtaan ay mahuraysaan u malaynayaa si ay usii wadaan dagaalka ama al-shabaab 2023 ay uga guuleystaan sida madaxweynaha uu sheegayba waa tahaykaasina waxa uu ahaa axmed kabale oo ka faallooda arrimaha soomaaliya oo u hadlayay ama u warramayey axmed cumar warbixintaasu aan idiin hore idinku sheegnayna waxay ahayd galmudug haatan ayaad maqli doontaan arrinta ku saabsan wasiirka warfaafinta galmudug oo marka aanu ka wareysanay dagaalada deegaanadaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ururka al-shabaab sida la sheegay kala wareegay gacan ku haynta deegaanka masagawa ee galgaduud ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanka hoostaga deegaana hoostaga masawa masagawa aan idhaahday waana magaaladii ugu dambeysay ee laga saaro al-shabaab wasiirka warfaafinta ee galmudug abshir cabdi ayaa khadka telefoonka ugu waramay saciid anteno
وما سنتها إن شاء الله سعطوا دقالك قلم دوكا سعطا يقودهان سوماليا ودقال مديسان ولسكوها فاقسية هاي قارين قلم دوك حيلي دير أيو دقالك أسكا سعطي تنظبطنا يوسو جرسدي حدنا واسعطا ما أنتو قودن بيسي وحاق عانت دولدة إذا مدى دولدة قلم دوك إيو دادك ديغان كي دولدة فدرالكا وكاشنا ياوي قبتين بغالدة بسكوا ولواتن يشن كيلومترو جرت عالدار بين عيضا كلي وصيدا قايب إيو وسيلة ولقد يارقروبيا وحالت هذه مارك وفي عتها مركب عندي كرنا دجال كوس أضاء اللي والله وطلق على وقت اللي وطلق على إن شاء الله هو سوق الدوبي وزير لكن إن مدة هاي يوس أضاء دجال ك ما ملذو يكون الجيران الشباب مارك قارن واحد على إن مارن تلق على هذا نتبلا وصبح ما ها هذا بلنقات أضاءه وما ملك قل مذوق وهراء وسيس عنده على دجالك والله سيد وقت هاي شل يمانته ويكل دويين مانته شباب حالد الوصول اللاتي ما أنت مجنان مل إراها يو نبتقلي خدرة ميان جودهان سوماليا قارها قل مذوبه حكوحة نجكرا هذا كلها الله يو رك نجسوب قاريا إن ألدر يحردر إن يكبر حيان أو يبدأ يهلك أكبر حيان على سوشيا حالي تقال باكدة عيلة شلك السعودية أيق أود خيا صون حردر أو لسباش تو وأبحينا يو دجالنا هنا مركا ما أنت هدي أنت مجال لقى قبضته أي دبو صفر سجرين حالة أسوأ لا يبدو بي وحالة مرة يا إن يجي له أرسل بعدها واحد جرت قيابك للدوان أو بنك قل مدقة أو أي ديار كويهين أما إن مدة هاي ديار كود ديار جروبيين إذا ما كسر على فدرال كيو ما ملك قل مدق محاور تاجن أو هاي هروق دقق لاين هدي عم كسره دخل كوكسره ده قل مدو ما لما فضي عارم أنت قدام بيسي وهي قبضي ماشي اللي راه ذو مسجوا هدي هول عيدا هدي ديار جروب وده يقابك وبحيان يوقتي وبحيان وهول وقاره ده إيران هذا ميديا كشغل ديار بني لكن فعم كوه حد جينا دخل كونه صعدو أنا أعرف كرتان ما أنت قدام بيسي لقبت مسجوا براه كلاسي ده قايب يوصل يو درع عنده سمرنا هبيرات مريان ماشي قدام بيسي قبل جوا وعم كوه حد جيك رو إنا بيرت هاي رجال الله غوينا دجالبا نوان كاسي واسق بحد دور المعلم صوص دجانا دكلم ما ألف كلمة دجانا تقول له وريجو محاقر شوى أو هرمرنيد أو هاتن ديارس وما حسنت هاي أنا ندوى أنا استيت كاتر سدرودة فدرال كدرودة فدرال كوحي ديارسي برامش لي راح سلينتا أنك وزارة دينا ربا قدها دورودة قلمة دقنا أي هنتي آدي آد مالمان وشقين سيد ديغانة اللو قبصدنا مكا لو كارسين لها أدريدي كالدونا وزارة هدامان مدهوين أحمد عبدكاري وحوسي أمر أحين لو هول قلو إن وزارة كسايود ديار قرودو إنه قارسيسو أدريدي أدري آلة وحبرشادة عافمادك بيها يو حيالا لميتك أمركا سفي على اللو ديار قروبي برامج حسين اللي راه ذو ورنتي آد وبلارنا لو طلق علي وحرجينا إن شاء الله تعالى ويتوري تصالة إلا لقرب ساقد وردك وحاجر هذا ورق لسلطة حمرة يو وشيقية إن لنكا إيه مزاقوا الشباب في كسوقنا إنا إيكرا قيب سمين ما حاكي جير ورقاس نسيان ورقو وصو شاقبا أيها دحدة ضعيا خلافك جيرا خلافك نوحكو سليسي هاي أو دياري دسو وجهدي يحارضا أوكو أتكاضي ورقا نيري نوحي شاقيا نيري دوما استعمالا يان أولريدي نديقا نوكا ميدا ديقا ندا قلم دوبا إيكا بحين مركا دي إنلس خلافا وجبتان كيرا موغيتان كعلامة دي سويان واتا قدام بنتي محيطها تلابا دحكتا dowladda u qorsheysan ama maamulka galmudug u qorsheysan ku wajahan qabashada masagawa kadib masagawa kaliya ma aha deegaanada laga qabto dhan galmudug waxa waa diyaarsan dowladdu inaysan hore ku sheegay bal garab istaagto waxay u baahanahay shacabka halka ku go'doonsanaan muddo 17 sano ka badan kadibna waxa loo yagleeli doonaa ama loo dhisi doonaa golayaashi deegaanka maamul la soo insha Allah infogreed doona waxaan rajaynayaa inay dowladnimada iyo barwaaqada iyo dabeysha nabadgelyada inay goor dhow heli doonaan dadkaasi marka si buuxda ayaa loogu soo jeedaa dowladda inay diyaar u tahay Soomaaliya iyo caalamka isaga kaashanaya Abshir Cabdi wasiirka rafaafinta galmudug oo qadka taleefanka ugu waramay Said Hassan Anten bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo wareysiyo warbixino iyo macluumaad aqoonsi ah hadaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka bbcsomali ugala soo deg
Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com markasta iyo meel kasta. waa tahay haatan dhinaca dalka Uganda. booliska Uganda ayaa waxay qabqabteen dhowr qof oo markaas ay kaga shakiyeen inay ku lug lahaayeen arrin ka dhacday magaalada Kampala oo ku saabsaneed xilligii loo dabaaldegay sanadka cusub isla xilligii dhacay oo ay dhowr qofood ku dhinteen. xasan cali geele ayaa arrintan soo eegaya. maxamed shiil booliska dalkaas uganda waxa ay sheegayaan inay qabteen oo ay xabsiga dhigeen ilaa iyo 10 qof oo ku jiro ninkii isaga mas-uulka ka ahaa ee soo qabanqaabiyey bandhigga xafladdaasi dadku ay ku dhinteen bilowgii sanadkan cusub ee habeenkii uu soo galayay abiy musunguzi oo ah ninkaasi ayaa waxaa sida la sheegay booliisku la qabteen 9 qof oo kale sida ay booliska sheegayaan maadaama haatan uu soconayo baaritaanka ka dhanka ah isbuurashadaasi ka dhacday magaalada Kampala ee dadka ay ku dhinteen waxaan haatan afhayeen u hadlay booliska oo lagu magacaabo Fred Nganga uu sheegay in dhimashadu ay haatan gaartay ilaa iyo 10 qof sida la sheegayo ama ay booliisku sheegayaan qiyaastii 500 qof ayaa ku sugnayd goobta bandhigaasi uu ka dhacay oo lagu soo dhaweeyay sanadka cusub dadka bandhigaasi joogay baa la leeyahay waxa ka mid ah caruur oo qaarkood halkaas iyaga ku dhintay dadka qaar isla halka goobta ay ku dhinteen oo waxa la sheegay inuu naqiska ku dhigay halka qaar kalena ay dadku ay buurteen oo ay ku tunteen taasi oo sababta markay in dadka qaarkood ay dhaawacyo u dhintaan iyagoo cusbitaalada lagu daweynayo oo marka hore la geeyay dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen in dadkii goobta isugu yimaaday ay aad u tiri badnaayeen dadkuna ay isku dayeen inay isaga baxaan goobta uu ka dhacay ka socotay bandhigaasi iyagoo doonayay in ay tagaan meel baabuurta la dhigto halkaas oo la fidiyey in lagu rido baalka la yiraahdo rashka ama dadka qaar ay buleerka u yaqaanaan marka saacaddu ay gaarto saq dhexe oo habeenka uu dhalanayo ee sanadka cusub hase yeeshee dadkaasi ayaa markii dambe meesha ku xayirmay maadaama albaabka laga baxay uu ahaa mid aad u yar oo dadku ay sababtay inay isbuurtaan waxaa jiray warar sheegayay in uu jiray 4 goobood oo ay dadka ka baxaan hase yeeshee 3 ka mid ah albaabadaas ay xirnaayeen taasi oo sababtay in dadkaasi tirada badan ay isbuurtaan isbuurashadan ayaa ahayd tii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2020-kii xilligii uu dhacay cudurka COVID-19 oo dadku loo diiday inay ku kulmaan goobaha caadiga ah ama dad badan ay isu yimaadaan oo sanadadii la soo dhaafay inta badan ma jirin xuska la xusay ama la soo dhaweynaya sanadka cusub guud ahaan dalkaasi Uganda haatan waxaa soconaya baaritaano ay wadaan booliisku ay doonayaan in ay ku baaraan bal wixii dhacay iyo sida ay wax u dhaceen iyadoo dadkana la filayo ugu dambeyntii in maxkamad la soo taago dad badan ayaa maxamed shiil ka argagaxay dhacdadan iyo dadka ku dhintay oo sheegayay in laga baaqsan kari maadaama saddexdaasi albaab ee la xiray hadii la furi lahaa ay suurtagal lahayd in dadkani ay heli lahaayeen albaabo ay ka baxaan dhibaatadana ay intaasi ka yarayn lahayd laakiin waxa la sugayaba waa baaritaanka booliska dalkaasi Uganda. mahadsan xasan aad baad u mahadsan tahay markana sheekooyinkaasi kabka duwan nin 6 caruura dhalay oo raadinaya xaas afraad iyo caruur dheeraad arrintaas oo arrin aad la yaab ayaa waxaa inoo haysa Kowsar Maxamed Cabdullaahi. Mahadsan tahay Shiilow. Mararka qaar waxaa dhici karta in qofka uu yiraahdo adduunkan casriga ah la joogo anigu waxaan doonayaa inaan 3 caruur dhalo, inaan 2 dhalo, inaan 5 dhalo. Ninkan 6 caruur ayuu leeyahay. Waxaana la yiraahdaa Sardaar Xaajijaan Muhammad Khan. wuxuu ku nool yahay magaalada Quetta ee caasimadda gobolka Balochistan ee waddanka Pakistan. ninkan wuxuu sheegay inuu u dhashay cunugiisii 6-daad axaddii shalay ahayd isagoo BBC-da la hadlayay wuxuu sheegay in 5 ka mid ah caruurtiisa ay noqdeen kuwa uu alla ka jeclaaday ama dhintay halka 5 ka midna ay nool yihiin oo ay caafimaad qabaan shilow ninkan wuxuu sheegay inuusan halkaasi ku joogsan doonin oo 6 caruur uu ku ekaan doonine haddii alla idmana uu ubad badan dhali doono oo intaa ka badan iyadoo uu sidoo kale wuxuu qorsheynayaa inuu guur 4 sameeyo
صدح حاس ليه لحدن واحد دليل هاي أدي ميت كلا وكتر شن كلا كسلطان لحدن يشوف ما شاء الله نكمل يراه ذو سردار خان وكنت نجرأ وحاول كسو جدا قبائل كلي راه ذو خالجي وحنا دقيين هاي دنك بريء مقالة كويتا ولاخترع في ماد وحنا وحرون في ماد كله هاي إسلا أجاسي ان محمد شيل نينكن ليراهدو سردار جان محمد waxa uu sheegay inuu doonayo sida hore uu sheegay bay inuu sameeyo guurki afraad sidaas darteedna uu raadinayo haweenay afraad laakiin ninkaas ma wuxuu leeyahay intaas oo dhan ku kala dabari karo mise waan iska caadi ah ninkaas BBC madama wareysay wuxuu sheegay inuu san lahayn ganacsi weyn balse dhamaan qarashka gurigiisa ku baxaya ay ku xiran tahay waxa laga helo rugtiisa caafimaad maadaama xarun caafimaad uu leeyahay intaas uu qoyskiisa ku mareeyaa wuxuu yiri waxaan ka codsaday buuri dhamaan asxaabteyda inay iga caawiyaan sidii aan u heli lahaa haweenaydii guurkayga afraad sidii aan u heli lahaa haweenay markaasi ii noqota xaas afraad wuxuu sheegay inaysan ahayn rabitaankiisa oo keliya inuu ubad badan uu dhalo balse sidoo kale xaasiskiisa ay sidaasoo kale rabaan kuwaasoo gabdho badan dhalay marka loo eego wiilasha wuxuu sheegay in qaar ka mid ah gabdhihiisa ay da'dooda ka weyn tahay 20 sano balse aysan midkoodna weli guursan maadaama ay wax baranayaan shilow dadkeena soomaaliga ah markaan eegno tirada ugu badnayd oo aad maqasho qof soomaali ah inuu leeyahay ama uu dhalay madan in kan lixdan u dhalay tirada ugu badnayd ee doorashada insaan ilaa hadda uma leeyna ilaa 10 ma dhaaf 10 maala inta badan ki ugu badan 10 hadiisan ka yareen bay ilaa 6 ilaa 7 waa tahay aad badan ma santa inaas ku soo gabagabeynina xasan senet kooser maxamed abdullahi dhinac kale ee booliska dalka gaana ayaa uga digay wadaadada saadaaliya waxyaabaha sanadka dhacaya inay talaabo ka qaadi doonaan waa hadii bay raadeen saadaasha ay shacabka ku abuurto cabsi iyo argagax dalka Gaana waxa ka jira niman wadaad ah oo inta badan sanadkaas markaa u dhisho Soomaaliya waxa dhaca walow waxyaabahaasi ay sameeyeen kuwa xaqiiqa Xasan Cali Geelan marka la kulaabto Maxamed Shiil dalkaasi Gaana sida jeegtay ba ragaani wadaadada ah waxay sameeyaan waxbay si saadaaliyan marka sanadka dhamaanayo waxay yiraahdaan sanadkan maadaama uu dhamaaday sanad cusubna soo galayo sanadka cusub waxaan ayaa dhacayo dabcan dadku waxay jecel yihiin in waxyaabo wanaagsan loo saadaaliyo marka qaarna waxa laga yaabaa in wax dadku aysan ku qanacsan ay saadaaliyaan marka booliisku waxay leeyihiin ragaasi ama wadaadadaasi waxaan uga digaynaa in saadaal noocaas ay sameeyaan oo mustaqbalka sababi karayso cabsi argagax iyo xitaa mararka qaar kood dhibasho booliisku waxay leeyihiin hoggaamiyashani diimaha ee dabcan saadaasha sameynaya wadaadadahi waa inay nala shaqeeyaan sharcigan ay u hoggaansamaan oo aysan abuurin wax dalka khalkhal gelinayo ama dhibaato sababaya sida awgeena ay tahay qofkii sababa in lagula xisaabtami doono sharciga nimankan wadaadada ah maxay ay saadaaliyaan markooda horeba waxay saadaalinayaan markii sanadka dhamaadkii oo sanadka dhamaado sanadka cusub dhashay waxay yiraahdaan sanadkan wadanka waxaa dhimanaya tusaale ahaan siyaasi caan ah mararka qaar xitaa inay ku talax tagaan ayaa laga yaabaa oo ay magac sheegaan oo yarada siyaasiga hebel la yiraahdo ayaa dhimanaya dabcan hadii malakmoodkan iyaga gacanta kuma hayaan oo waa ka soo noqonaysa mararka qaar waxay leeyihin sanadkan daadad baa dhacaya roobab baa da-aya waxaa laga yaabaa inay sheekadii abaar isu bedesho marka la yiraahdo tusaale ahaan kasoo qaad hebel ayaa dhimanaya qofkii walwal ayaa galaya xitaa qaarkood ayaa laga yaabaa inay isdilaan marka waxaa leeyahay ma aha dadkii aan cabsi gelisaan inaad tirahdaan sanadkan fatahada ayaa ku dhufan doona tusaale ahaan maalintii weydii sanadkan u cusbaa nin wadaad ayaa waxa uu yiri ilaah baa ii sheegay in wadankan oo magacuu ka bedelay wadankii Gaana in wadankani ay dhibaato ka dhici doonto marka waxaa kaloo ka mid ah inuu yiri cimilada sanadkan nin waliba meeshu uu joogay u wanaagsan doontaa laakiin mid dhib badan oo kharaar ayay noqon doontaa marka su-aashu is weydiin waxa waaye nin kasta hadday u wanaagsan tahay kharaarkan iyo dhibaatadan xagee ka imaanaysa su-aal is weydiinaysa waxaa sa marka saadaasha ay sameynayaan ma dhabbaa mise waa umalo ay dabcan saadaashani dhab maahan intooda badan male ay iska noqotaa waxaa dhacdo in laakiin mararka dambe
محكمه اي شيكه اي كو دماته او ليسكو قبسدو ليرهدو اي مخا كيناي ارينتان ان مخا وها ليغا شيكت سالهان سنهدكي لا سو دافاي نين ايا محكمه تغي او سياسي او ايرانين عانا او لا شيغي انو ديمان دونو اما قبياشن اي ساد عليين ان قفكاسو ديمان دونو marke تي ما دام اي سدعين محكمه دو جيي كيس كعبار وسعد marke waxa lagu leeyahay sanad kasta arima noocaas oo kale taa ayaa markasta dhaca xilliyada sanadka u bilowga yahay Lasant Hassan Ali Gele dhanka ciyaaraha caawa waxa dhacaya ciyaar aad weyn oo Liverpool iyo Brentford ayaa ciyaaray ciyaartaas oo dhacaysa 8da fiidnimo iyadoo marka ciyaaruhu ay yihiin habeenadan ciyaaray Premier League oo dib loo bilaabay tan iyo markii laga soo laabtay koob ciyaaraha adduunka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan dunida iyo maanta oo aan qodobo kala duwan ku soo qaadnay